haddii ay tahay dhinaca talaabada amni n qaadnayna waxaawy tallaabooyin degdega ayaan qaadnay isla xisaabtan baan samaynay dad badan oo neglajsiye iyo waxyaabo aan ku tuhmayno oo saraakiil ku jirto ayaa xirxiran baaris kalean ku jirnaa waxaan rajeyn ilaah idankiis inaan talaabo adag qaadi doono oo dhinaca amnigaa waxaan rajeynnaa in dadka soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada amniga una diyaargaroobaan in aan si adag nimankaas aan ula dagaalano magaaladan si gaar ahaan dadka soomaaliyeed ee jooga caasimadan degan waxaan ka codsanaynaa in ay hal meel uga soo wada jeestaan cadowgaas oo daashaday oo ku daahay oo baaba-shay oo dhibaato u geystay labo sano oy xukuumaddan shaqaynaysay aada iyo aad baa looga shaqeeyay aada iyo aad baa loo wiiqay aada iyo aad baa loo koobay waxyeeladooda laakiin haddana waxawaaye marmarka qaarkood waa sidan hadda dhacday oo kale waxaawaye de nin socda oo isqarxinayaay shidadiisa yuu leeyahay dhibaatadeedann leedahay laakiin sidaasay tahay waxaan rajeyneynaa ilaahay idankiis inayna soo noqnoqon aan laakiin u wada midowno dadaalkaas aan ku jirno aad iy aa baad umahadsantii